بسم الله الرحمن الرحيم كلي إلا شلي إلا ما توحن ودني الأوليه محوها ودوينك قابكي محوها مرايضها ليسنك يوحي عن هروبة في نوردن إما كوا حالك شبك له حكاني ده دادو بضن وأمر كي قادم واي مرهو الدقنين بانو بحني تضبع عشاء هيد شلي ما تانو ودني dadka si waxay mutaysan ayaan sida xeerka nabadgelyada oo dooyinka sheegayo 45 in maxkamad 3 bilooda iyo xarig 3 bilooda iyo lacag ilaa 2 milyan ilaa 3 milyan u dhagantay in laga qaado qof walba oo iminka haynaa waanu sharciyagaanu marayna san hore u sheegney inta dambana dadweynaha waxaan uga digeyna oo u sheegana waxa intaan xariisnaga haysta dadka muxuu ahaayay ku gafay shuruucaha iyo sharciga ku kara maray digniin baan u bixinay hawshaasi mid aan joojinaynaa ma runtii ilaa iyo inta gobolada iyo degmooyinka dalku aan hawsha dhameystireen waxaan u sheegaynaa dadka oo mar labaad iyo saddexaad u sheegaynaa war iminka waxaad gaadheen waqtigaad ciqaabta mutaysanaysan shabaglayaashaasi sidaas u shaqeynayaan bilaysku sidaas u shaqeynaya qaybta nabadgelyada wadooyinku gabal iyo maalinba waxay ku hawlan yihiin baabuurta inay qabtaan oo amar ku siin dadweynuhu waxaanu leenahay haddow hadii aad caban doonto oo doonto maxkamad baa lay geeyay ama ay lacag badan baa layga qaaday oo ganaax baa igu dhacay iska daayan walaan shirkadaha maxay ahayd ay walaan la yiraahdo istigarada lagu dhajiyo shirkadaha shirkadahaasi waxa weey runtii anagu waxba kala ma socono runtii istigarada anagu waxba kala ma socono istigaradaas markii hore beer sol baa lagu nabay istigaad baa lagu sii xajisiyay anagu waxaan u aragnaa arrimahaasi inay dambi yihiin laakiin maayarka ayaana ku cusan doona cidda uu cashuurta ka qaado cashuurta qaranka anagu shur taagmayn cidda uu ogolaaday muxuu ahaayey inuu istigaradaas xidhaan isagan ka sugaynaa dolan imika maalmahan iyaanu weydiin doonaa iyagana waxaanu leenahay war sida ay tahay sharciga u haloo fuliyo wasalaamu calaykum.